او الزرقاء او الزارد بيا هاي سما لان يوفدو هجامين يو عيا كرمر كتجي دج مجنعسيات كهو تشعلا وكم ريها يقع خضر عبد الله الليلو wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliya mudane Saleeban Cali Koore oo uu helay bara saabka gobolka Gabeel ee mudane Maxamed Haaji Axmed maayirka degmada Togo Jeela Haashim Maxamed Cabdi ayaa saaka si wada jir ah u soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta oo ka socda degmada ganacsiyadka Wajale sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa iyagu soo kormeeray xaafadaha qaar oo u suura gashay inay helaan biyo nadiif ah gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo maamulka gobolka iyo degmada Togo Jaale ayaa soo kormeeray ceel lagu qodayo mashruuca banka Wajale mas'uuliyiinta halkaas ka hadlayna waxa ka mid ah hadalladoodii uu gashay sidii magaalada degmada Togo Jaale ay biyo u heli in yar marna si kula socodsiin doonayna wareejinta mayndu baabka ayaa magaalada aad u yar imika ilaa boqol ku dhawaad ayaa imika magaalada la geliyay laakiin dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay main baabkii ayaa magaalada wada gaarsiisnayn saa daraaddeed waxaan wasiir kaa codsan lahayd in main baabka lagu soo wareejiyo magaalada si dadku ay u wada gashadaan dadku aad bay ugu heelan yihiin everybody wuxuu doonayaa inuu gashado biyaha laakiin dhibaatadu waxa weeyaan main baabkii baa ka dheer oo meel laga soo gashado oo laga geliyoon karo aan jirin runtii waxaa maanta farxadna waa in wasiirka horumarinta biyuhu uu soo booqdo ama kormeer ugu yimaado mashruuca dhinaca badnaa ee runtii halkan aynu ka furnay ahaa in Wajale dee biyogelinta Wajale oo runtii maalintii hore waxaa dhisnaa oo keliyata dee taangiga weyn maantana waxaa u marayaan in loo gudbo guryihii iyo meheradihii oo runtii ilaa boqol aqal iyo boqol la gaadhsiiyey magaalada Wajale waa kusoo noqnoqday dhowr jeer ilaa afar jeer sababtaan ugu soo noqnoqdayna waxa weeye mashruuca ayaa leh aan dhib yarayn mashruuca oo biyihiisa meel fog laga soo jiidayo lixiyo labaatan kilomitr magaalada oo aan rabnay inay biyaha gashato mashruuca oo aan weli lacag kale u doonayno iyo dadkii maalgeliyaasha ahaa inay nagu soo kordhiyaan waxyaalo kale inaanu ka raysanno generatorska oo aanu helno solar waxyaalaha ayaa nagu kordhinaya inaanu ku qancinno dadka mashruucaan sameeyey ama donorska inay mashruucu sidii sustain u noqon lahaa mashruuc joogtayn u jooga ama sii shaqeeya oo hirda inaynu ka wada fikir reer Wajale waxaan leeyahay kuwo kale oo aanu hadda meelayo ka bilownay way jiraan oo ceelal soke ah ceelashan soke ku dhowda waxa rablaa inaanu fikirka iskama taagnaadee maalinba wax xunbaa leh kuwaa soke ku dhowda haddaanu suurtagal ay noo noqoto waxa rablaa inaanu ka dhigno kuwa Wajale biyaasi Khadar Cabdi Cabdillaahi telefishinka caalamiga Somali News TV magaalada ganacsiyeedka degmada Togo Jaale adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shee hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida